waxaad u jeedaan waa ciidanka jabhada wadaniga xoreynta oo wadaniya oo meel dalcada koraya. ninkan hadda dalatan waa maxamed macalin oo askari ah, marka kaasoo jihaadka lagu wada jiraa. ninkan waa cabdikaafi, waxaa hadda soo galay shaashada sheekeeye. Waa unugtaydii oo dalcadii Jubli iyo Daris iyo Allah kaga soo baxaysa. Maasha Allah. ninka ku xiga waa Faisal Cadaani, baa ku xiga Sulub, baa ku xiga. Allahu akbar, Allahu akbar. Xayawaan runtii haddii aad fiirisid ogaadeen iyo maanta farxad baada la joogi karin. Ninkan waa bedel fiilan ka yimid, dhammaan shacabka reer ogaadeen iyo gudaha iyo dibadba way isu yimaadeen. Haddaba waa wax lagu farxo, waana wax maanta qofka marka uu meelaha yimaado uu dareemi karo dareen cusub oo uusan markii hore haysan. Safalkana waanu ka shaqaynaa habada kaliya taa ma. Allahu akbar. Waad u jeedaan ciidankii Jooxo. Waxaan ciidanku wuxuu socdaa safsaf ama unugunug. Marka wax yaroo ka mid ah ciidanka Jooxo oo isugu timid halkan annaguna aan na soo dhoweynayay. Waad u jeedaan ragga runtii ciidanka ah sida ay u egyihiin, socodka kuma daalaan, ilaana waxa ay ku socdaan ayaa wax moraal ah oo ah shay xaq ah. Haddana ciidanka Jooxo ayaa la faylinhayaa maalintii aan la soconay ama kooxdii aan la soconay. Marka aad u jeedaan iyagoo saf galahaya. maya maya cadwe jeedaan meesha magaceed baa la yiraahda. Awalal magaca aniga Rashiid Maydax baa la dhahaa, Rashiid Maxad Faarax. Maxaad ka tahay ciidanka? Ciidanka jabhada wadaniga xoreynta ogaadeen iyo ciidanka xoreynta ogaadeen iyo qaybta danab yaan ka tirsanahay. Allahu akbar. Ciidanka marka dagaalada uu galay bal wax meega sheegi kartaa kuwiisi u dambeeyey? Kuwiisi u dambeeyey ciidanka dagaalada uu galay xilliyadan u dambeeyey haddaan wax kaaga sheego, dagaalo fara badan oo ciidanka xoreynta ogaadeen iyo dagaal ku jabiyey ciidamada cadowga baa jira. Waxaan ka galay dagaalo fara badan, daratoora waan ka galay, gebageba waan ka galay, jugla waan ka galay, Jugliya Daris meesha ku magac dheer. Dagaalada fara badan oo ciidamada wayaanaha aan isku helay oon kaga guulaysanay oon qaar badan kaga laynay baa jira. Meeshan hadda joogtaana maxaa la dhahaa waa tiri? Meeshan waxaa la dhahaa Jugliya Daris bay ku magac dheer tahay, goosha dhumuc yar magaceeda. Hadda ma jira dagaalka aad u dambeeyay waxaan maqlay. Diyaaradda la yiri waad soo rideen, balse aad u soo rideen diyaaraddaas? Haa, diyaaradda waan soo ridnay, waxaan ku soo ridnay gebagabo. Ciidanka xoreynta ogaadeen iyo codka ka mid aha soo riday, iyadoo diyaarad dagaal bay ahayd aaggaasi ka howlgelaysay. Diyaar ciidanka xoreynta ogaadeen ayaa marka soo riday. Marka madfac baad ku soo rideen mise si caadi aad u rideen? Gantaal baan ku soo ridnay, hob casri ah oo aan hadda aan isticmaalo ayaan ku soo ridnay. Dagaalada aad la gashaan wayaanaha tir ahaan sanadkan ahayd qiyaas, ma ii tilmaami kartaa inta ay dhan yihiin? Horta dagaaladu way fari badan yihiin, sida ay hadda u dhacaan aad bay u badan yihiin oo lama xadidi karo. Waxaa laga yaabaa maalinkii inay dhacaan,
إلا تمان دجال شنيه تمان دجال إلا لبعتين اللي جالسين كرو بشي وحنكو قياس كرا إلا سقاش دجال نديع كران مركي أن كور ما ويان حتى قيبت أن شو كل جد قيبها كرنا وحاول قيا بيني كسي في البدين وقيبتها لقيا بابشي يني سقاش إلا كبرنا يكشو ما نك أما تمان كشو أما لبعتين كشو إن دتك dad badan ba qireysan oo aad iyo aad ma garanaysan dagaalka ku jirin laakiin si kale ugu jira dadka walaalada ah ee dibadaha jooga erer ogaadeen iyo maxaa talahan u soo jeedinaysan hadii aad adigoo ah een xubin kamid ah jawxu waxaan dhila shacabiyadda heer ogaadeen iyo meel kasta joogto kuwa dibadaha gaar ahaan waxaan dhihiraa halganka anaga horta naftoodorayaasha iyo shacabka jooga gudaha ee heer ogaadeen waxaan dhihi karaa ma aragtideeda aan arkaa inaan kaga guuleysanay cadawgii marka waxaan dhihiiraa bulshada heer ogaadeen iyo jirta dibadaha inay halganka fahmaan oo ay taageeraan oo garab nagu siiyaan waxaan ballan qaadaynaa inaan anaga iyo shacabiga anaga heer ogaadeen iyo gudaha joogay aan ka adkaanay oo aan ka adkaan doono idinkana saas oo kale inaad garab nagu siisaan saas aan ka codsanaynaa idinkuna baraarujinaya namaasatoo een idinkaad aragtaan waa idinkii jooxo qaybta hadda uu yar ku ino sheegay oo ka yahay ragga xubnaha ka wada een xubnaha masuuliyiinta ee wada kaas ay ka waraysa waxa weeye shugliya daris waxaas hadda ay ku jeeda daris weeyaan baashii caam qaayda daris heesaa inaad ka maqashay maana malaynayaa waxaan dooxi weynaa shugliya lama taagan yahay markaysa waxa weeye goshii dhumuc yar kurtii ay ku kala hadhi jireen iyo goshii kale dooxi weynaa ee jugli waxaas waa digiroodkii yaryar ka ahay jugle kulka adartay halkaa ka sii muuqdaayo kulkii xaaxiyada fogaa weeyaan halkaas daris weeye buuraha waaweyn hale jugle weeye buuraha waaweyn halkaas ka muuqata cagafkii wataa ka dhacayso oo guutadii cutubkii indhaha hore halkaa ay kusii libdhahayaan weeye kala dhicii cagafta meeshay ka dhacayso marka waa aje wuxuu horaran waa daawanaysaan bay la tahay halkaasi dooxi weynaa ee jubliya kaa hooseeya halkan waa jubla dhaadhiciisoo dhanka qabiilada hare ah waxaanu ku wajahannahay dooxa jugle halkaas buu ciidanku sii socon isagoo ka howlgaraya agagaarka magaalada qabiildahar oo kuwaa ciidamadii qayb ka mid ah baabuur aad u weyn oo maaragtay yalo oo mareer